munaasabadda hala sameeyay qof walba siduu aragtidiisu tahay siduu wax u arkaya marka anigoo mas-uul qarana aragtidaydu qabyaalo ku dhisan tahay ee aragtidaydu qoys ku dhisan tahay ee aragtidaydu tutuub ku dhisan tahay ee aragtidaydu xoog ku dhisan tahay ee aragtidaydu tiknika ku dhisan tahay ee aragtidaydu qol ku dhisan tahay sidaa miyaan loo ku gaari karaa haddaana iska hadlayna somaliland waa qaran midaysan wey waxa farxad noo ah aniga iyo walaalkay axmed cabdili jaamle walaalkay maxamed bixi yuus waxa farxad noo ah inaanu somaliland shacbigeeda iyo dowladda somaliland iyo qaranka somaliland iyo xisbiga kulmiye iyo golaha dhexee kulmiye iyo guddiga fudunta kulmiye intaba aanu kala aqoonay inaanu qabiilqabiil iyo jeesjees kulmino waxaan u arkaynaa taasi inay hoosdhac tahay inay deemka iyo mabaadida ku hoosayso inay qofka hoos u dhigaysaan ma aaminsannahay xaqiiqatan saddexdayada iyo walaaladayada kale ee iyaguna murashixiinta madaxweyne ku xigeen ama golaha dhexe odankay xildhibaan cabdiraxmaan usmaan cali intay ma runtii oo murashixiini waanu kaygelayna inaanu 7 munaasabadood oo munaasabad walba 5 boqol ama 3 boqol ama 4 boqol qof loogu yeedho oo 3 ama 10 ama 20 ama 30 guddida golaha dhexe ku jirto haddawaa 7 munaasabadood 4 xildhibaan unbaa la tafsiirinayaa kolba meelay baladoo fiirsada 3 qof oo golaha dhexa ah ayaa 3 boqol oo qof oo kale lagu soo gartay ayaa markaasaana leeyahay haddaanu nahay dawiinka iyo heerka reer hoyo waxaanu taageerada iyaga siinaynaa hiliyo hoola murashaxa madaxweyne cabdicasiis somaalia kuma kalsooni markaad qorihiida kuma kalsooni xisbiga kurmiya ka tirsanahay kuma kalsooni guddida fulinta kuma kalsooni masabka iyo shaarka aan kalada intaba kalsooni kuma qabo waxaan rabaa inaan murashaxa ku noqdo walaayaal xisbiga kulmiye maraxil badan uu soo maro marka qaarkood baa la faaraayo dad baa faaro minaasaan kadhegaysan kuubaasha haddaan isugu makhaatifuray oo wax laysaga makhaatifurayaaba aamin jirin soo dhibaato maaha nin baa hadday markaa soo dhan xisbiga kulmiye waa loo soo dhintay waa loo soo hadlay waanu soo casaasay waa kan markaas haddaad weydiso oo horta xisbiga goormaad ku soo biirtay urur kale ama xisbi kale ku jiray baa ka soo burburo boorka lagu qasay markuu xisbigan kulmiye kulmiye noqday dawle ku yimi way haddaba goorkaa doonta la kaalayo ururkaa doonta ka kaalayo xisbigaa doonta ka kaalayo inagoo walaalo oo kala sheegan oo naan kaala sheeganay ma dartana way haddaba waxaa dooranta kaaluu ka soo burburay bal ku leeyahay kan raggii soo aasaasay leeyahay wada qabira ilama dardami karta ka iga dambeeyayna hadalkii baddaa ku leeyahay ka iga soo horeeyay ilama dardami ma dhici karaysaa taas daa afrigahoda wax walba way ka dhacaano waxaana filin ku wataa mardoodikiina ka dhacay soomaa dhacdadaas runtii maanta dalkay ka dhacday aad baan ugu xunahay waxaan leenahay waa maanta haddii ay ahayd in wax la joojiyo oo wax lala dagaalamo waxay ahayd munaasabadaha ay wasaarada ama mas-uuliyiinta qaranku tegiyaan qabyaaladda yacni fian qiimaha lahayn lagaga hadlayo in la joojiya waxay ahayd haddii wax aynu joojinayno wax dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda rumaynaya aynu joojino billaahi calaykum maanta oo munaasabadu somaalilan ogunba ay kulmeynaysa oon idinka maqnayn sheekh iyo shariif malo hariyado aan idinka maqnayn dhaliyeeli waaye oon xumaan aynaan xukuumaddeeda iyo dowladdeeda iyo xisigeeda mid laga sheegay munaasabadii tiknikada loo dalbanaya miahay maanta way anigu taa wax badan ka odhan maayo murashixiinta tartamaysaa siday wax ku kala doonayaan unbay caddaysay taas sida wax lagu kala doonayo oo falba sida wax ku doonayo ayuubay caddaysay taasi cadaynaysaa